dowdayaal waxaan ku suganahay xaafada Siinay ee magaalada Hargeysa goobtan aan joogno habeenkii xalay waxa laga helay ilmo yar oo 13 oo kaliya jira ilmahan ayaa halkan waxa dhigay sida loo sheegay qof haween ah lama garanayay inay tahay qofkii dhalay iyo qof kale inuu aha qofka halkan dhigay ilmaha yar laakiin dumarka halkan degan xaafadan ayaa qaaday ilmahan yar oo dushi u ritay mas'uuliyadda ilmahan yar ee 13 ee kaliya jira halkan aan joogno ilmahan yar ayaa xaafadan habeenkii xalay ahayd laga helay waa ilmo yar oo jiray maalmo kooban tiro 13 ah inuu jiray ayaa nala sheegay gabadhan dhinacayga fadhida ayaa heshay habeenkii xalay iyadaana haysa ilaa imika bal magaceeda ayaan weydiinaa iyo goortii ay heshay soo dhowola bishaare walaalo bishaare ibraahim xasan goor may ahayd saacaddii aad heshay bishaare waxay ahayd cishaa iyo maqrib dhexdoodii qaabku ilmaha yar u yaalay iyo goobtii uu yaalay halkee waxa weyaan garanwaayada sala dhexdhigay guryaha dhaagtooda markaa waxaa lagu soo riday jawaan iyo jawaanadeere adeega lagu qaato koogaradna waa lagu soo duubay isagoo wada duuban ayaa halka la soo dhigay gabadh dariiqa marisa waa tiri ilmaha halkan ka ooya kaala eega sidii baan ku soo qaadnay markii la furfurayna saldhigaan u geynay markii kadib waxaan la hadalay askarta marka askarta aad la hadasheen maxay idinku dhahay way noo yimaadeen marka cid sheeganaysa iyo cid aad isleedihiin way dhigtay cidna maydaan aragnay ma garanayno cidna maanaan anaguna ilaa xaalad isagu baan weyna ilaa maanta tirada uu jiray markaa ma qiyaas kartaa ilaa imis wallahi horta xuduntu way ka dhacday ilaa 5 meel asal lagu qiyaas karaa marka ma baadheen in aad isku daydaa inaad heshaan bal ciddii dhigtay ilmahan meesha maayi ma maanaa baadhintee cidba maanta isaga unbaa ilaa xalay lagu soo foognaa oon dadku ilaahayn hagee laga heliya ku joogaa markaa wax cida weli howlgashay ma jirto ciidankina naguma soo noqon markaa qorshahaagu waa sidii ma waxaad doonaysaa in ilmaha haysid mise inaad iska wareejisidood dowladda iyo ku wareejisid meelaha caruurta lagu hayo walaa anuna daryeelan doona kuriyo ood korsatid oodkeo kale ka mid waxaan rabaa in laga sharciyeeyo un haysto awlaadeeda ka mid noqdo maxkamaddii meel kastoo looga baahayna gee waraaqa looga soo sameeyo ilmahan qofkii soo tuuray maxaad wax la yidhaa qofka hooyadii amba ilmaha 9 bilood baclooshi ku sidaa dareen badanoo hooyinimaa jira bal maxaad ku qiyaasi lahayd qofka ilmahaas noocaase soo tuuray halkaa dhigay waxaan ku tilmaami lahaa hooyo dhibaataysanna ahayd dhibaato ku dhacday dhibaato kasoo tuurtan waayo qof meel uu ku haysta helaya ama cid u haya ma soo tuureen marka ayana dee imaan la-aan baa kasoo tuurtay ilmeheeda way iska haysan lahayd dee xaalad badan bay la soo martay goobta aan taagannahay baanu ka helnay ilmaha xalay 7 meelahaas dee waka halkaas lasoo dhigin jawaan lagu soo riday kadibna gurigaygana ku haynaa iyo gabadhba waayo ay tahay dee wax kastoo dhacba way taagan yihiin anigu haafla dhammaan deganahay inanta inan ka haysa ayaanu ilmaadeernahay waa layla soo hadlay waxaa laygu yidhi inaadeertaa ilmaha aqalkeeda agtiisii la dhigay saasaan ku soo baxay haddaan imiday dee ilmaha yar dariiqaa laga helaa layidhoo la dhigay gabadh kala aragtay gabadhii kale way u yeedhay markaa iyadaa qaaday iyadu dee haddii ay qaadayna wallaahi anu duruufay maanta ku haysa ma arko oo ay ku hayn karto waayo waa qof xaasa odigeeduna waa bilaa camal dee marka horta haddii ay doonto in ay hayso waxaan dowladda ka codsanayaa inay ilmaha caanihiisa ka kafaalo qaadaan waayo oy tahay dee ma hayn karto qofku hadduu duruufaysan yahay ma hayn karo habase ahaatee ilmahan yarna ha loo naxariisto waayo waxaa waddankeenna ku badan ilmahan derbijiifyadan oo kale waa waxaa la dhigaya dariiqo oo kale hooyooyinka dhalayana waxaan leeyahay tu kastaba ha noqotee ama tu weyn ha noqotee amba tu yar ha noqotee hooyaa tahay 9 bilood baad caloosha ku soo siday waad rafaaday wax rafaad iyo wax dhibo kuu harsani ma jirto fadlan waxaan ka codsanayaa dumarka caruurtooda dhulka dhigaya rafaad uma harsanee inay awlaadooda kolay la dawarsadaan kolay reer ilaahay darti uga shaqeeyaan oo cuntada lagu siiyo inayna awlaadooda iska daadinin waayo waxa loo socda ee loo ordaya waa awlaad awlaaduna waa qaali nin ilaahay siiyey unbaa garan kara waayo dadka aan haysanini way gaari laayihiin marka waxaan ka codsanayaa dumarkan dhigaya caruurahooda ee dariiqyada ayda waayo halkii hadduuna markiida qof uu imanin dee ay unbaa kala goosan lahaa
وأي أي تاي مركا سدود شيور كوسية سدود درين كوسية وهويو ويسو وريرتاي وحن كرسي قال بلود بعلاش كوسية سدود واي فالتاي دمير كسية سدي وجهلي كرتاي أنا إلمي هذا هل قاعدك توي هل خاو قودة إلمي هذا مركا وحن لا يدوم الرضا هاي سكرت يجينا عرورتي إن فضل لد ورسدة وحن كور حافظة بلاش وقش قاية ينتو يدين كريو إسا قبر إن أنفع يا هاي سكرت هذا إن أبان لاي وأنا سلام يا ورياشة هذه أدبان سلام يا الله وبركاته أنا كثير سن حافظ أحمد أجا، أركي قبتي شو قال مهلاك سو قاعدة كبار دكتاي، والله علمه حتى حالتي سكورهما، ويري هاي علمه أت ويري هاي عافية مات وبهي ترى يفي عم وبهي هاي كبار قاعدة هنا واسك صاحب العيال، مركا تلها يا كواس تروما نورا إن لها يدمكي، إن هو يو إن كعروه راح دكا يهتي يرين يهتي ويهيم بق يقرب حنو. أنا هالكان وقمرين لهاين وانو إن عروره هذا الله سلعان أم بمرك هراي سلالي إن شاء الله إلى هيدم كي وفول بطروفهم باك سوق صارتي دسا سنة هذا لها السلام عليكم مرت مرك هراء أد بعد ما هتسنتهين ضد وحدة هذه يتشر شعب كوضنا يا ومضي ودوق هالكان نوجس وجرمتين وحنكون وانت كم هتسنتي ولا المهن هرت هالكان صح علي لقاها لي أيبه البرقص تجي هالك على قاعدة أيبه كعب يصير هالك وإن محي هذا بيها صاد أنا تي توي عني لها يعني المها إن أنت هسا تري وانكرسنا يا تبين أولاده هسا تا كرجع دنا وأدار كيسا إنه ده كبير يا أنت ده كله ده وحن لنا هو يوم ويا أنا درين بعد قاعدة أو يلي ده يعني كرسين المها ده إن لقى عاوية إن شاء الله هلا أجازة محي هذا مركه ربع إن أنت إسكن معيسان بهيد إما كان إلمها هذا ودم قطوتها أكتي دي الصور دي واني كرسان إسا دي هالوجو قاعد على لي تي صور تين وحن لي دي محي هذا مصيبة حن بارتي هبلا حد دمنا وحن لي دي كدكتور هذا تولد أنا وحن لي هالو قاعد على دالني يرضى دي دول كها يا عيسى ومحي هذا وما ده هالو قاعد إما كحالي أسكر بالوجو يا رجع إذا بقي ميت ويسود ولا سود وانجليه دبنا ناقو ما يصير نقن المية هالكون مري محاكبة دي إن لاص حيحاء إلا يجا وح لوجو سو إن حلبة إسك سعران بع لوجو يعرف دبنا ناقو ما يصير نقن وأنا إفتن صلديك إفتن حالي بع لوجو دم بيسي مركب حالة ده هالشقية صلديك وهالشقية ومضن ده إسك أكمل مسؤول هالشقية إنت أصلا ولا كوك مجمعين أدنى ودم هاد سنتين عبد الرحمن شنبو ريال تي في هالقيسة